السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الكسر دواء ذا مواضيع قارة وانكسو قادن دونو بوغ أو قري عبد الرحمن يوسف عرتن أو كدياري أحمد محمد محمود سيلانيو أو شخصيات أي قودهان دادك سوماليا تسيوين أو يقانان كهر انتي آنو حلال كلادوان كسو قبن حكومة دي سوماليا مركي الدنبا نغضي قدوميه وقو وقت قديرا أروركي أسنم سيدو كلانا مركي الدنبا نغضي مدحوينيه سومالي لان قيبتن وحاينو كو ايجي دونا إنغو كسو قادن إن بوغ أحمد سيلانيو goosashadii Axmed Siilaanyo ee uu ka baxsaday xukuumadda kaanka kadib markii uu muddo ku dhow 10 sanadood la shaqeynayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii reer Waqooyiga ahaa ee markii ugu horeysay salaawga weyn ka muujiyay xukuumadii militariga ahayd ee uu hoggaaminayay General Maxamed Siyaad Barre Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu sanadkii 1982 ka horreentiisii ka goostay oo ka baxsaday xukuumadii uu shaqeynayay ee General Maxamed Siyaad Barre bilowgii sanadkii 1982kii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu booqasho rasmi ah ugu baxay waddanka Mareykanka Axmed Siilaanyo wafdiga waa uu ku jiray markaasii maadaama uu ka mid ahaa golaha xukuumadda khudbadaha iyo qorshayaasha safarka isaga ayaa inta ugu badan diyaariyay sida taariikhda lagu hayo waxa uu ku qornaa xubin muhiim ah oo wafdiga madaxweynaha u raacisay dalkaasi Mareykanka kamid ah xilligaas Maxamed Siyaad Barre sabirkii waa uu ka dhamaaday daqiiqadihii ugu dambeeyay ee uu safarku u ambabaxay dalka Mareykanka ay wax waliba isbedeleen oo la yiri kan ayaa dhacday wafdiga kuma jirtid ayaa lagu yiri Axmed Siilaanyo sidaas ayaa lagaga reebay safarkii uu ugu bixi lahaa dalka Mareykanka kadib sida muuqata saluug uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka muujiyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigaasi inkasta oo intaa ka hor Siilaanyo ahaa mid ka mid ah xubnaha loogu jecel yahay xukuumadda Axmed Siilaanyo oo markaas ahaa gudoomiyaha komishanka qaranka ee dhaqaalaha Chairman of National Economic Commission ayaamaha uu Maxamed Siyaad Barre Mareykanka u kacayay waxa Saudiga ka dhacay shirka wasiirada ganacsiga ee dalalka Carabta oo ay Soomaaliyana xubin ka ahayd qoraalada iyo xogaha shirkaasi Axmed Siilaanyo ayaa isku habeeyay maadaama uu shirku ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha isaguna uu ahaa gudoomiyaha komishanka qaranka ee dhaqaalaha Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku xigeenkii waqtigaasi ahaana ku simaha madaxweynaha maadaama madaxweynuhu safarkaasi ugu baxay dalkaasi Mareykanka waxa uu ahaa mid ay aad isugu fiicnaayeen Axmed Siilaanyo waqtigaasi oo xiriir fiican ayaa ka dhexeeyay Axmed Siilaanyo Axmed Siilaanyo waxa uu xafiiskiisa ugu tagay waqtigaasi madaxweyne ku xigeenka Maxamed Cali Samatar oo waqtigaasi ahaa ku simaha madaxweynaha waxaanu ku yiri sidan shirkaasi Saudiga ka dhacaya aniga ayaa tagaya aniga iyo wasiirka ganacsiguna waan isla ogolnahay in aanu arintaasi ku dhaqaaqno aniga hawlihiisa la socday inaan anigu inooga qayb galo ayaan doonayaa shirkaasi oo aan xukuumadeena ku metelo Maxamed Cali Samatar markii uu intaa ku yiri Siilaanyo waxa uu u arkay arin macquul ah wuuna u saxeexay inuu shirkaasi ka qayb galo Axmed Siilaanyo waxa uu hoosta ku haystay qorshe gaar ah oo uu muddo ka soo shaqeynayay oo ah in uu dalka ka baxsado maadaama ay soo culoobeen xukuumadda militariga ahayd Axmed waxa uu go'aansaday in aanu dib u soo noqonin niyadjabkiisa iyo wixii ka socday dalka oo waqtigaasi meel xun marayay sida buugaasi ku xusan iyo isaga iyo Maxamed Siyaad Barre oo aanay wax dambe isugu harin kolkaas waxa uu bilaabay in uu xaaskiisa iyo caruurtiisa dalka ka saaro Aamine Haaji Maxamed Jirdi Aamine Waris oo ah xaaska Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sidii xaalku ahaa maalintaasi ka warramaysa waxay tidhi cadaadiskii ay tirsanayeen dadka reer Waqooyigu ayaa sii kordhayay marba marka ka dambaysa siyaasiyiintii madaxdii iyo ganacsatadii reer Waqooyiga u badnaa waxay saluug weyn ka qabeen xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre arintaasi ayaa keentay in dad badani is-abaabulaan oo ay xukuumadda isaga baxaan madaxdii reer Waqooyiga ahayd ee xukuumadda ka tirsanayd waxay istuseen in aanay dhibaatada ka taagan dalka gaar ahaan deegaamadooda aanay waxba ka qaban karaynin taasi waxay keentay niyad-jab hurdila'aan iyo dhibaato uu tirsado Axmed Siilaanyo oo ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa waqtigaasi xukuumadda Axmed waa nin qalbi jilicsan oo caadifi ah dareenkaasina aad buu u saameeyey waxaan u go'aansaday in uu waddanka isaga baxo xilligaasi waa dabayaaqadii bishii February sidaas ayay tiri Aamine Waris Maxamed Jirdi xilligaas waa dabayaaqadii bishii February sanadkii 1982kii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM dad baa u baxayay oo ka mid noqonayay waqtigaasi maadaama si rasmi ah loogu dhawaaqay 1980kii saraakiishii ugu horreysay ciidamada ayaa ka goosanayay oo dhinaca Itoobiya u tallaabay iyagoo oo ka mid noqonayay xogaga dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ragga guduhu kolkaasi si cad bay halganka ugu jireen gaar ahaan Ismaaciil Cali Abakur iyo Jirdi Xuseen oo lacag ku bixinayay ayaa ka mid ahaa dadkaasi caanka ah ee howlgalka gudaha ka waday
hawlo badan oo isburinayay ayaa socday. Dad aad u kooban oo ay ka mid ahaayeen Aadan Cabdi Xuseen, Ali Jirde iyo Saleeban Maxamuud Aadan Suleyman Gaal. Saddexdaasi xubnood ayuu u sheegay Axmed Siilaanyo in uu goosanayo oo xukuumadda ka baxsanayo oo aanu dib dambe dalka ugu soo noqon doonin. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayuu Axmed Siilaanyo subax maalmahaasi ka mid ah ku kalahay oo ugu tegey. Waxa uu ku yidhi, reerkaygu fasax ayay Ingiriiska u tegayaanay dalkugal fiise i siiya. Safaaraddu waa ay ka ogolaadeen in ay fiise siiyaan xaaskii iyo caruurtii Axmed Siilaanyo. Sidaasaanay caruurtii iyo xaaskiiba ugu dhoofeen arrigaasi waddanka Ingiriiska 13 bishii Maarj ee sanadkaasi 1982. Markii uu haddaba Axmed Siilaanyo hubiyey in reerkii baxay, ayuu isaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminaya u ambabaxeen waddanka Sacuudi Arabiya isla 15 bishii Maarj sanadkaasi 1982. Waana laba maalmood oo keli ah kadib markii uu ambabixiyey xaaskiisa iyo caruurtiisa. Axmed Siilaanyo waxa uu toos u abaaray magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Arabiya oo uu shirkaasi kaga qayb galiyey ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha ee dalalka Carabta. Markii shirkii dhammaaday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aamadii shirka ka soo baxay ayuu diyaariyey oo uu u dhiibay wafdigii la socday. Waxaanu ku yidhi sidan: saaxiibayaal, fasax yar oo gaar ah ayaan u baxayaa oo reerkii oo London igaga horreeya ayaan ka daba tegayaa, jiddana gacanta ayaan soo marinayaa ee sii socda oo dalkii ku nabad noqda wixii dokumenti ahaa oo dhan. Sidaas ayuu ugu dhiibay kuna ambabixiyey wafdigiisii. Axmed Siilaanyo markii uu Sacuudiga yimid, si weyn ayay dadkii reer waqooyiga ahaa ee waqtigaasi Sacuudiga ku sugnaa u soo dhoweeyeen oo aanay isu gaadhsiiyeen imaatinkiisa. Waqtiyadaasi dalalka Khaliijka Carabta waxaa aad ugu badnaa dadka reer waqooyiga ah ee ka ganacsan jiray halkaasi ee degganaa ama ciqaamadaha kulahaa, kuwaasi oo udubdhexaad u ahaa bilowgii halgankii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii xoogaga waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Markii haddaba Axmed Siilaanyo carrigaasi Sacuudi Arabiya tegey, war badan iskuma seeganayn jaaliyadda Sacuudiga ama guud ahaan dalalka Khaliijka iyo dadkii ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, maadaama uu Axmed Siilaanyo ahaa siyaasi weyn oo si weyn xoggaal ugu ahaa xaaladaha ka taagan waddanka gudihiisa iyo isu diyaarinta abaabulka colaadaha iyo halganka ay reer waqooyiga isu diyaarinayeen ama kaga falcelinayeen gabadfalladii ay ka tirsanayeen taliskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dad badan oo reer waqooyiga ayaa halkaasi ku sugnaa. Axmed Siilaanyo shirar ayuu la galay dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxa uu reer Sacuudi Arabiya u sharaxay wejiga cusub ee halganku qaatay darafyada kala duwan ee uu leeyahay, ee ah mid gudaha ah, mid dibadda ah, gaar ahaan Khaliijka iyo dalalka Yurub iyo waqooyiga Ameerika, iyo kan hubaysan oo saldhigiisu noqonayay gudaha waddanka Itoobiya. Axmed Siilaanyo waxa uu ka digay dareenno iyo aragtiyo jiray oo ku saabsanaa jaaliyadaha reer waqooyiga iyo dibadda, kuwaasi oo si kooban u cabiri jiray nuxurka halganka lagaga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Axmed Siilaanyo oo arrintaasi ka warramaya waxa uu yidhi, markii aan baxay horraantii sanadkii 2008-kii, weli hawluhu aad uma ay bislayn. Ururkii SNM London ayaa lagaga dhawaaqay 2018-kii, weli aad buu u jilicsanaa ururka. Guddoomiyahoodii ugu horreeyey oo ahaa Axmed Jimcaale, muddo dhowr bilood ah ayay ku beddeleen shir baa Itoobiya la isugu imanayay meesha lagu magacaabo Nazareet. Waqtigaas ayaan anigu Carabta maray, dadkii Carabta joogay raggaan arkay waxaa ka mid ahaa Axmed Jimcaale, waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Wadaadiid oo aan kula kulmay shirkii halkaa ka socday. Aniga dad badan baa halkaa igaga bilaabay inaan halganka mayalka u qabto. Sidaas ayuu yidhi Axmed Siilaanyo. Inkastoo Axmed Siilaanyo ka soo goostay taliskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, laakiin weli qorshihiisa ma uu ahayn in uu xil ama kaalin gaar ah ka qaato halganka. May caddayn sida arrimuhu noqon doonaan iyo waxa uu qaban doono kolkaasi. Fikirkii reer Sacuudi Arabiya ay u soo jeediyeen ee ahaa in uu hogaamiyo halganka, fikir aan weli bislayn ayuu ahaa xagga Axmed Siilaanyo. Marka laga hadlayo Axmed Siilaanyo oo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi, waxaa laygu bilaabay inaan meesha tago oo aan taliska hogaanka SNM qabto. Waxaan ku idhi u qaban maayo ee kuwii joogay aan howlaha la wadno. Axmed Jimcaale jiddo ayaan ku arkay isagoo ka cadhaysnaa sidii degdega ahayd ee xilka looga qaaday, isaga oo leh, waan aargoosanayaa maanta oo layguma ridi karo oo laygama ridi karo mana oguli. Waxaan ku idhi, Axmedow, maalin waxbaad dhistaa, maalinna waxbaad dumisaaye. Maanta mar haddii aad halkaa marayso, waxba haynagu abuurin shaqaaqo kale. Sidaas ayuu yidhi Axmed Siilaanyo oo arrintaasi ka warramayey iyo sidii uu kaga goostay xukuumaddii uu ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Saaxiibayaal, qaybtaasi waan ka soo qaadanay buugga Axmed Siilaanyo laga qoray taariikhdiisa. Aan intaas ku soo koobo, inagoo qaybo kale buuggaas ka soo qaadan doona haddii ee baydmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.